iyadoo taariikhdu maanta tahay sida bisha February 2022-ka kulankan kulan warbaahineedka magaalada Kismaanta aan ku qabanno waxaan ugu talagalnay inaan laba qodob ku iftiimino. Labada qodob waxay yihiin qodob ka hadlaya xeerka shirkadaha caymiska oo golaha la horkeenay maalintii sabtida 5-tii bisha February 2022-ka iyadoo kulli xildhibaanada badankoodu ay tala soo jeedeen iyo in hawsha dib loo dhigo ka doodisteeda ay soo jeediyeen iyo qaabka ay bulshadu u fahanteen doonayay iyadana inaan hawshan iftiimiyo iyo qodobka labaad oo ah soo jeedintii maalintii shalay 7-da bisha February ee guddida dabagalka wasiirka qorsheynta iyo arrintii ay soo jeediyeen ee ahayd tala soo jeedinta guddida in ay soo jeedinayaan in lagala noqdo kalsoonida. Labada qodob baan doonayaa inaan kulankayga maanta ka hadlo. Anigoo ka mid ah xubin guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada guddi hoosaadka u qaabilsan, guddoomiyaha guddiduna uu maalintii sabtidii xeerkii aan horkeenay soo jeedintii lifaaqa guddida, guddoomiyaha guddidu uu golaha ka hor akhriyay xeerka guddidu muddo 2 bilood ayaa barbaray kasoo shaqeynaysay. Inkastoo waqtiyada qaar howlo kale ay gacanta ku hayso miisaaniyadu ay ka mid ahayd, xeerka oo ka kooban 260 qodob, xeerka shirkadaha caymiska, guddidu waxay wax ka bedel iyo kaabis iyo qodobada qaar ay ka saartay guud ahaan ay sameysay ilaa 23 qodob oo ilaa 86 qodob ama 96 qodob ee xeerkaasi ka kooban yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee guddidu ay ka saartay ee loo arkayay inuu nidaamka Islaamiga caymisku sidiisaba waa mid ganacsiya oo conventional iyo mid islaamiya ka islaamku ogol yahay. Marka waxaa ka mid ahaa qodobada ka hor imanaya ee guddidu ay ka saartay qodobka 38-aad oo waajibinayay caymiska, sidaa darteed qodobkaas sideeda looga saaray qodobada ay guddidu ka saartay ka mid ahayd. Marka qaabkii golahu ama xubnaha golaha wakiiladu ay markii hore lifaaqii hore ama waxa weeye draftkii iyo waxa weeye xeerkii hay-adda caymisku ay soo diyaarisay ee xukuumadda ka yimiday ayay xubnaha golaha wakiiladu soo diyaariyeen oo soo akhriyeen. Guddiduna muddadaaba waxay ka baaraandegaysay iyadoo la kaashanaysa culimada, la tashanaysa culimada dalka, guddi culimada oo hawshaas si tabarucan nagala shaqeysay baa jirtay, tala soo joodintoodana la wadaagtay. Waxaa kaloo guddidu qabatay howlo la xiriira in shirkadaha caymiska laga qaybgeliyo talada waxay ku yeeshaan soo jeedintooda. Intaba guddi ahaan waanu qabanay, sidaa darteed markii aan u tala badsanay dee wax badan oo akhriska iyo guddidu markii hawsha ku jirto u soo baxaya iyo tala soo jeedinta shirkadaha iyo culimada intaba ayaa qodobada wax laga soo bedelay ku jiray. Qodobada markaa dadku saska qaadeen waxaa ka mid ahaa qodobka 38-aad oo waajibinaya waajib kaga dhigayay islaamku markaa in dee lagu waajibiyo qofka oo waxwey qasab lagaga dhigo si jujuuba oo kasoo horjeeda. Taladaana waanu qaadanay. Qodobada ugu muhiimsan aan ka tilmaami karay ka mid tahay qodobada kale waa 20 qodob oo wax laga bedelay ama wax lagu daray ama waxwey qaar laga saaray. 3 qodob baa laga saaray, qodobka ugu muhiimsan qodobkaas u ahaa. Marka xubnaha golaha wakiiladu golaweynuhu wuxuu soo jeediyey in arrinta doodeeda dib loo dhigo oo fahan dheeraada ay helaan oo ama waxa weeye guddidu ay la wadaagto ama dad kale oo aqoon dheeraada u leh caymiska. Horta qaabka noocaas ah ayaa loo waxa weeye hawsha ay golaha ugu soo jeediyeen. Marka doodiisi dib baa loo dhigay, fahan dheeraada oo intaa ka baxsan inay helaan baanay codsadeen. Xeerkan insha Allah waa xeer inoo muhiima oo maanta bulshadeena inta ugu badan waxa culays ku haya waa gaadiidka. Qaybta ugu weynaynu u baahan nahay waa caymiska gaadiidka. Marka caymiska gaadiidka, marka shirkadihii xeerkan waa xeerka shirkadaha, xeerka shirkadaha marka noo dhaqan galo ee shirkadaha shuruudihii looga baahnaa iyo dhigaalkii iyo boordkii looga baahnaa iyo guddidii shareecada ee shirkadaasi iyo arrimihii shuruudihii looga baahnaa biiska uu ahaa ee hay-adda caymisku oo qaranka uga wakiila inay arrintaa maamusha ay ku qiimeynaysay. Marka la helo kadib ee xeerkan uu dhaqan galo insha Allah ayaa haddii la helaado shirkaduhu noo shaqeynayaan. Marka dadkii inay caymin karaan oo bulshadu culayska haysta, inta badan nidaamka caymiska aynu ku jirnaa waa ku deegaamaysan oo qof kasta reerkoodu caymis kaga jira.
sidaa darteed waxaa iman doonta in bulshadu maalinba meel ay fahankeedu taagan yahay laga yaabo in bulshooyin badan ay markaa shirkadaha qof uun iska caymiyo oo qofka soo baabuur wataa si bulshadeenna baahan ee waxa weeye miyi iyo magaalaba joogta culayska lagu saarayo inay caymiska bixiyaan ay meesha uga baxdo. Midda kale nolosheennu waxaan u baahanahay inay la jaanqaado ganacsigeenna iyo si socodka arrintan iminka aynu doonayno inaynu ganacsi la samayno oo ganacsigeennii dekedda berbera iyo berbera corridor jidkaasi iyo ganacsiga Ethiopia oo socda isu socodkii labada dal iyo ganacsigiisii u xoogaysanaya shirkado kale ajaanib ah danaynaya gaadiidkaasi shirkado kale ayaa iman doona markaa markasta oo nolosheennu kor kacdo inaynu nolosha la jaanqaadnayn u baahanahay inagoo wixii shareecada ka hor imanaya diinteenna ka hor imanaya xeerarkeenna iyo nolosheenna ka ilaalinayna haddana isagoo islaamiya jira markaa qaababka ayaynu u baahnay inaan waafajino inta ugu muhiimsan ee bulshada aan doonayo inaan waadixiyo waa qodobkaasi. Qodobka labaad arrintii guddida dabagalka ay golaha hor keeneen soo jeedintooda waxaa loo diray ataliyaasha sharciga oo iyaguna arrintaasi kasoo tala bixin doona si ay golaha ugu soo celiyaan. Sideedaba dowladnimadu saddex qaybood bay ka kooban tahay, saddexa qaybood qaybtii xeer dejinta oo baarlamaanku noo qaabilsan yahay iyo xukuumaddii iyo maxkamadihii garsoorkiiya sidaa darteed qaab ay wada shaqeynayaan bay dastuurku sheegayaan. Marka mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta xukuumadda ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye hay-adeed ha noqdo baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu u yeedho guddiyada baarlamaanka golaha intaba xaq baa loogu leeyahay waana waajib dastuuriya. Siyaasad lamida nidaamka dalkeennu uma dhisna nidaam baarlamentariana oo xukuuma waxa weeyaan wasiirada iyo lagaga qaadi karo baarlamaanka ka qaadi karo taasina laakiin qaab kale oo waxa weeye wada shaqeynta lagu xoojinayo si aynu wada shaqeynta iyo waxa weeye isu dheelitirka check and balance-ka ee xukuumadda iyo baarlamaanka loo adkeeyo waynu u baahanahay halkaa maanta inu taagannahay la xisaabtinkeena inaynu ka sii adkeyno waana midaan u baahnay bulshadeenna markaa adeegii loo qabanayay ay ku noqoto. Marka hawsha sala soo jeedinteeda waxaa laga sugayaa la taliyaasha sharciga golaha laakiin in xilka qaadis ay gaarsiisan tahay waxaan isleeyahay waa arrin aan dastuurku banaynin waana arrin aan wax weyn marka loo eego nidaamkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna aanay sheegin. Marka qofku haddii uu qalad galo qalad in lagu saxa runtii arrin banaan maaha waana arrin aanu kasoo horjeedno arrintaasi se golaha u taalaa waxaan rajaynaynaa insha allah qaabkii kale ee ciddii ku gafta nidaamka iyo xeerarka aanu dhiganay loola xisaabtami lahaa iyo xeerar kale oo lagu xoojinayo arrintaasi inay ka dhalan karaan ayaan rajaynayaa. Marka qodobkaasina waa qodob aan jeclaystay inaan ummadda u iftiimiyo oo haddii la yidhaahdo jawaabteedu uu leeyahay aynu sugano. Marka labada qodob baan maanta aan doonayaa inaan ku iftiimiyo oo bulshada iyo miidiyaha oo ama xildhibaanada ha noqoto ama mararka qaarkood arada ka soo baxaysa qofa meel qayb ka maqlayo laakiin talada urursan iyo waaqica in dee la helaa waa muhiim sidaa darteed xogta aan ka hayo iyo intaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago waa intaasi aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.